waxaan bartaa xirfada gacanta qaybteeda korontada. Waxaan ka faa'iiday wax badan. Markaan bilaabay waa la ila yaabi jiray, laakiin hadda markay dadka arkaan anoo wax xirayo iyo anoo soo bandhigayo iyo aniga oo soolarkan inta isku xiriiriyo korontadii wax walba ka sameynay, markay arkaan dadka qaar asxaabteed waxay dhahaan kib gooyin go-aan waa calool adeeg. Waxaan dhahay cilmiga xabaa raggaas ayagaba hal naf ay leedihiin, baranaya waad baran kartaa. Nafteedan ku isku dhiirigeli, waynu u suurta gashay macalimiinteed, aad bay u mahadsan yihiin.